maxaa ka soo baxay kulan habeenkii xalay ahaa dhex maray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo guddida fulinta ee xisbiga kulmiye? madaxweyne Biixi ma wuxuu noqonayaa musharax u taagan jagada madaxweynaha mar kaleeto marka ay dhammaadaan labada sano ee muddo kordhinta ah? shirweynihii xisbiga talada Soomaaliland haya ee kulmiye xillima ayaa la qaban doonaa? warbixinteennana ayaynu ku falaqayn doonaa qodobadaasi. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddida fulinta xisbiga talada Soomaaliland haya ee kulmiye ayaa habeenkii xalay ahaa kulan ku dhex maray madaxtooyada Soomaaliland, waxaana ay ka arrinsadeen qabashada shirweynaha xisbiga muxaafidka ah ee kulmiye iyo sidoo oo kale sidii uu ugu diyaargaroobi lahaa doorashooyinka waqtigan xaadirka ah ka socda Soomaaliland ee ururada iyo asxaabta badan, kuwaasi oo iminka wejigoodii labaad uu ka furmay Soomaaliland ayna ku tartami doonaan 14 urur iyo 3 xisbi ee hore u jiray. xisbiga kulmiye oo dardar gelinaya awooddiisa taageero ee uu ku leeyahay Soomaaliland kuna noqday labada jeer xisbul xaakimka ayaa guddoomiyihiisa ahna madaxweynaha iyo guddida fulinta waxa ay kaloo ka wada hadleen xilliga la qabanayo shirweynihii xisbiga iyo guddoomiyaha xisbiga kulmiye oo muddooyinkii ugu dambeysay la hadal hayay in la wareejin doono, iyadoo ay isla soo qaadeen arrintaasi inaanay iminka suurtagal ahayn maadaama uu lagu jiro xilli doorasho xisbiga kulmiyena uu geli doono, halgan adagoo uu doonayo inuu taageerayaashiisa dib ugu kasbado iyo sida oo kale inuu ka soo dhex baxo 17 urur siyaasadeed ee ku tartamaya doorashada ururada iyo asxaabta badan ee jamhuuriyadda Soomaaliland. madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan ay xukuumaddiisa u sameeyeen muddo kordhin 2 sannadood ah golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxaa ilo xugugaali ay nagu soo simayaan inaan ilaa iyo hadda aanay caddayn inuu guddoomiyaha xisbiga kulmiye wareejin doono iyo sida oo kale inuu musharax noqon doono, hase ahaatee saxildheereyaasha siyaasadda Soomaaliland waxa ay saadaalinayaan madaxweyne Biixi 2 sannadood markay u dhammaateen muddo kordhinta ahi inuu mari doono waddadii uu maray macallinkiisii ku soo wareejiyey xisbigan iyo xilka kan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. inkastoo aan afkiisa arrintaa laga hayn baaratiin aanu samaynayna aanay jirin meel uu kaga hadlay, ayaa waxaa la saadaalinayaa inuu noqon doono oday ka tirsan xisbiga kulmiye oo mustanbeeda 2 sannadood kadib. xisbiga talada Soomaaliland haya ee kulmiye ayaa waqtigan xaadirka ah waxa uu dardar gelinayaa sidii uu u kasban lahaa taageerayaashiisii iyo sidii uu uga soo dhex bixi lahaa loolanka doorashooyinka 2022 ee ay isku hirdiyayaan 17 urur siyaasadeed oo ay 3 xisbi uun ka soo bixi doonto. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.